مذكرين هر سنة أي الله سمعين دونا مدحوينها سومالي لان موسيبيح عبدي تاسي واي سببين صدح قضب معارض كي محافظ كسومالي لان أي نيل وريديو هوسي سيدا أي حقوق ألو حقيقية نسلقا تي إن طلابة التنقادة دروفها علادية دي يكوى سياسة دي كو قدامان سومالي لان يقولها اللفلا يردوان لقارو إنسي شرعية مدادة لغو ديريو مدحوينها إمن كتلاد حياها إي موسيبيح هدبا محايهين صدح دا الرمود اي معارض كسومالي لان اي محافظ كوبا اسلاقاتين واربحين تيننها اي اي نكسو كوبين مدو كردين هل سنة اي اللو سمين دونا مدحوينها تلادا هاياه اي موسي بيحي عبدي سومالي لان طلابادان وقاديس تيدا اسكا كاشان ايان معارض كا اي محافظ كسومالي لان ايقا او كوادا تشادي سيدا الى وريد يهوسي واربحين تحقوقالو حقيقيين أين إسلاقاتين إيغو كوميدايسان إن هالكاسانو مدحوينها تلادا هيا لو كرديوسي وولا مايسترو صدح الرمود ومركان سومالي لان هوريا لالونا باهاي هايه إن وحكا قبشدو دو أي كوهر رئيسو دورا شدا مركيا إسلاق غرفيين ساميلي دا سياسة دا هاي سومالي لان سيدا سنت كان لباتن لباتن يأفر دورا شو قب سومي كرتو أيا لين عنابا أي وسور تقلي ويدي دبر كوباد أيا نقضي دقاليه دورا شدا سيكو بحيلها ومركان آن لهاينين تاسي او ديارين تيدا يسكو دربريد كيدو وقتي او باهاي هاي معارض كسومالي لان أيا نوحا أي سو تيدي markii ay qodobkaasi xaqiiq sadeen in mudokordhin hal sano aan la sameeyo iyadoo madaxweyne biixina uu sheegay in aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland la heli doono sanadkan aynu ku gudo jirno kaasi oo 33 sanadood ee ugu dambeeyay loo soo xusul duubay iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah in madaxweynuhu doonayo xuduudimihii ay Soomaaliland lumisay in la soo celiyo taasina ay ka go'an tahay inta uu xilka hayo ee xukuumadiisu ay shaqeynayso in ay Soomaaliland soo xulato xuduudkeeda xisadii magaalada Laascaano iyo duulaankii Huwanta oo lagaga mashquulay siyaasadda Soomaaliland gudaheeda iyo sidoo oo kale diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga qaadayay talaabooyin horumar leh ayuu madaxweynuhu sheegay sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro taasi oo ay Soomaaliland gaadho suhdinteeda halka ugu dambeysa iyo xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kulamo isteba jooga oo saacadihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada Soomaaliland ayaana go'aamada tan lagu gaaray inkastoo aanay si rasmi ah dibadda ugu soo bixin ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaa se sheegaya in dhammaan saddexdan qodob markii ay arkeen mucaaradka Soomaaliland ay safgarad ka gaareen in muddo kordhin hal sano la sameeyo iyadoo oo waqtigii doorashada la qaban lahaa ay ka harsan tahay 9 bilood oo kaliya ayaan iminka wax badan u diyaarsanayn tanina waa sabab kale oo ay ku sii qanceen mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland sanadka 2024 inaanay doorasho qabsoomi karin iyo madaxweynaha oo ku qanciyay sidoo kale in ay u qabiyo tahay hawlihii oo uu doonayo in aqoonsiga Soomaaliland uu gacanta ku soo dhigo iyo waliba inuu suhdimaha Soomaaliland soo lumisay intii uu xilka hayay iyagana soo xiro madaxweyne biixii oo talaabooyinkan ay ka go'an yihiin inta uu xilka hayo inuu dhameystiro ayaa waqtigan xaadirka ah u xusul duubaya sidii uu fuli lahaa heshiiska uu dhawaan la soo galay dawladda Itoobiya kaasi oo uu ku xidhan yahay aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii dirirta diblomaasiyadeed ee waddanka Soomaaliya la isaga dhicin lahaa oo markana ay hawada fooda isku dareen waxa il gaar ah sidoo kale xukuumaddu ay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ay dawladda Jabuuti wado iyo sidoo kale kacdoonada la doonayo in gudaha Soomaaliland laga sameeyo isafgaradka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaana guul weyn u horseedi doona midnimada iyo wadajirka shacab maadaama uu muddooyinkii ugu dambeeyay muran siyaasadeed oo soo jiitamayay oo dhinaca doorashooyinka ahi uu Soomaaliland ka jiray haddii sida ay isula garteen uu u fulo isfahankan saamilayda siyaasadda Soomaaliland ayaa horseedi kara guulo waaweyn.